golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodi caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana laga soo saaray go'aan dhowr ah oo looga hadlay intii shirku u socday. Waxyaabaha la soo jeediyay waxaa ka mid ah in la xoojiyo kaalinta siyaasadda amniga qaranka ee golaha amniga qaranka uu yeesho kulamo markaan caadi ahayn, gaar ahaan hagista howlgallada ka dhanka ah shabaab ee ka socda gobolada dalka. Sidoo kale, golaha ayaa soo jeediyay in xil weyn la iska saaro sidii markaasi gebi ahaanba gobolada Soomaaliya loo nabadeyn lahaa. Kulanka golaha wasiirada marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahiyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ahaa mid markaasi ka duwanaa kuwii hore, iyadoo inta badan kulanka looga hadlayay sugidda amniga guud ee dalka. Kulankii golaha wasiirada ee maanta waxaa ka soo baxay go'aamo dhaxalgal ah oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladda amniga ee dalka ka jirta. Kulanka oo uu shirgudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada ka soo baxay waxa ay kala yihiin: kow, goluhu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey goluhu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isu dubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargooynayo oo ka koobnaanaya ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida iyo ciddii kale ee ra'iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xag jirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xag jirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey goluhu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, goluhu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortaga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xil saaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabateynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, goluhu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo xuduudda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa goluhu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si degdeg ah u gutaan waajibaadkaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhallinyarada iyo sportiga, iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ilyas Dawud Xasan, Star TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.